بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشارة ما نكبل ونا ما أنت ومالين وين سوماليا ما أنت ومالين وين. نعم لا بقنا إنه خندون تا وأنا كهل دونا بإذن الله تعالى مالين وين سبت أطهي ولا بضع أن شيء نمحيهين في ذي ذن بإذن الله. مركب كانوا جدا كل أخبار وتكهيسان تقريبا حلقا أما إن أنو تكوتين. مدك لا سركال كسرة إيه علم إسرائيل إسكع عزلي إيه wixii uu qabanayay dagaalkii Hamas markii ku soo qaadaysay Israa'il ee meesha uu joogay xilligaasi ee taleefanka inuu xirtay akhbaarad soo baxay ayaan insha Allah taala inoo wadaagi doonaa bidin Allah iyo sidaa soo kale jaamacadaha Mareykanka sida uu qaacaya holcaaya waxa ka socda wax weyn jaamacadaha ku bilaabatay mid labaad mid saddexaad muslimiinta uun ayaa dabcan mudaharaadayay hadirtan yahuudiya ku soo dhaqsantay yani muslimiinta uun aan dhihin afwan muslimiinta kristaanka ee ku diin la'aanta ay maraysay hadirtan yahuudi ayaa ku soo darsamay ugu dambeyn aan dhihin laakiin ugu horeyn hadana aan dhahno tan aan ku bilaabayna bidin Ilaah Taala arin waxa soo baxaysa Gaza ku saabsan hadalkan madaxweynaha Turkiga uu leeyahay iyo shalay qariirad soo baxday video iyo shalay inaan ku soo qaato in kala ma xusuusto almuhim eriyada ay ka haysato Israa'il Gaza tusaale ahaan bartamaha iyo waqooyiga Gaza eriyooyinkaasi ayaa Israa'il waxa la arkayaa maabkana lagu arkayaa satellite-ka inay ku bilaabeen dhismooyin hadda waa sida ugu dhismooyin dhismooyinkaasi marka hoos noo u qodayaan dabcan ayagoo ujeedada ay tahay inay raadinayaan tunnel iyo wixii la midka ah laakiin dhismooyin deegaan ah ayaa loo badinaa inay yihiin waa deegaan hadda ugu Abdurrahman wuxuu leeyahay inay Israa'il ay xaddo dhulka Gaza hadda waa sida oo ay degto ama guri ay ka dhisato arintaasi waa arin weyn mana ogolaanayno awoodeena waan isugu geyn doonaa arintaasi aan uga hortagno leeyahay almuhim waa arin la yaab leh dagaalkii oo socda ayaa guri la dhisaaya waa cajiib طيب waxaan ku bilaabaynaa arintan weyn markabkii ugu horeeyay oo markab dabcan dagaal ah oo Turkiga soo dirtay xeebaha Soomaaliya jooga shalay gelinkii dambe soo galay maantadan si fiican u soo xirtay ilaa xalato uu joogay waxaad arkaysaan waa shacabku soo duubaya videogan intan oo inagu filan tahay marka korka aad ka aragto waa shacabku duubaya waxaan u gudbeynaa laakiin videogan oo ujeedadeena ay tahay waa live hadda madaxweyne ayaana ku sugan eriyadaasi marka bismillaah video waa kana waxaan diin doonaa codka xoga ila fiirsada waa live inkastoo live ka aad aan u dhaliilayo run ahaantii marka ay waata daawadayaal waxa idin muuqanayaa markabkan oo dabcana markab casri ah isla markaasna kuwa lagu talagalay dhanka difaaca badaha ilaaliya waa waxa iska leh dowladda dalka Turkiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halkan ayuu soo kiri doonaa gordhow iyada halkan ay joogaan mas-uuliyiinka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa indhidhayn ku sameyn doona markabkan oo ka mid ah maraakiibta dowladda Turkiga ay ugu talagashay inuu ku difaacdo xeebaha biyaha Soomaaliya iyadoo heshiiskii dhowaan dowladaha labada dhinacba ay galeen ba uu ku qotomay in dowladda Turkiga ay si buuxda u difaacayso badda Soomaaliya isla markaasna ciidamo noto bareyso oo dhanka badda ah halkan waxaan kaaga muuqanayaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan idinkaaga muuqanaya ciidankan aad u jeedaan waa ciidanka badda gudhow ayay waxay salaan sharaf sii doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo iminka soo dhaqaaqay halkan ku soo wajahan kadib markuu madaxweynaha salaan sharaf ku qaato ciidankan waxay markaasi madaxweynuhu uu aadi doonaa dhanka ay markabka ayuu gudaha u geli doonaa daawadeen live-ka waxaan ku nacwaa sidan nidaam darro waxyaalo badan oo muujinaya almuhim bahasha inaan ku surtay ahayd oo saa u soo dhigto gacanta i daashay saan u hayay madaxweynaan dabcan rabnaa inaan aragno live kama fiican run ahaantii arrimaha noocan oo kale waxaa fiican professional ahaan in loo hagaajiyo daawadayaal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa iminka waa dekada xamar oo madaxweynaha iyo wufud badan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa iminka soo dhaqaaqay wuxuu soo xarig jiray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho madaxweynaha ayaa iminka soo dhaqaaqay kadib wax u tallaabi doonaa dhanka iyo markabka cusub oo ka mid ah maraakiibta dowladda Turkiga ay leedahay askariga saxarnaa madaxweynaha oo ma arki doontaan si toos ah u shaqeyn doona biyaha Soomaaliya isla markaasna si buuxda u ilaalin doona xeebaha iyo guud ahaan badda Soomaaliya iyadoo markaasi maanta ay tahay maalin weyn oo dhaqan galay heshiiskii labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiideen bishii Febraayo sanadkan 2024 ka oo ku qatimay
الدفاع iyo sidoo kale horumarinta dhanka dhaqaalaha. Dowladda Turkiga waxay dabcan dhowrkii sano la soo dhaafay si weyn u garab taagnay isla markaana saaxiib dhow ilaahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana waa maalin kale. ما شاء الله ما شاء الله إلهي سبحانه وتعالى روحنا كدقو أرنتن إني دخن قشو إني دبودو ومدى الصوماليات عدو أيا جيسه كجيرة وقو إثيوبيا حد ويصاب عن بحري كين ود أختهين سيجوه الرئيسي إلا إحدرتن مال أغلى بتهي محكمة هشيس كي أما وأن كذا وأن خاضني ما إنا دهن بل ويديدين وقو هذا صوماليا لبلا نعبة وحا كجيرة دولة ذر ربعين اللقاء محايل حي أجدان guri cidi iska lahayd aanan difaacan karin dayactiran karin habaysan karin dhisan karin marka sida ahaatab heshiiskan deterrent weeyaan ama wuxuu yaani yac dhahaya dowladahaasi gaar ahaan Ethiopia oo hadertan isu diyaarinaysa ciidamo iyo adoon iyo maxay iyo ajeeb walaayab wadan aan bad lahayn ciidamo bad leh way lahaan jireen waagi Eritrea macnaha intayna kala go'in iyo wixii la midka ah meeshii unay ka sii wadeen haddana Ethiopia waxa ka jira dagaalo oo halka gobolkaasi halka gobolkaasi halka gobolkaasi yaani siyaasada la socunaya daraan waa taas oo madigna Abiy Ahmed oo la yaaban lama yaabanay laakiin uu isii yeelayay oo xadiiska Rasuulullaah (NNKH) (SAW) dilishanaya almuslim akhul muslim dulmidid kale iska soo fiiso iyo qosalkaasi yaabkaasi macna wuxuu leeyahay Soomaalida cafarta soo muslimiin ma hayn ma isulaynaayaan haddii muslimiin dhab yihiin ikaday asan hub isugu dhiib ugu haday sida ahaataba macnaha arintan waa guul weyn ani waxaan aaminsanahay horan oo u sheegay haday ما دحضينا at least نور إرجان مركب أن لا يه هذا تنقول ما جيده محل مركب كان يو مراكب تإيمان دون توحي هرب عيهين بارد الجاز كا يسليد الأريا ده سيكون جرتا أو أي تركيا قدرت كنا واخين فيديو هنا أنا وجه هذا الني أي هرب عن عيهين إلى عين تكسوكي مركب ضد نروح ليهين ورهدي حتى على سو صاره سمالو حبا كم فائدة دون تو ما دحضا يو سياسيين دون عوني دونا أنا وحن قبام مركب ونا هدي نوع عنان إرجان أي حوجا خوفك مركب ودرجو يعني وحيا روح جيل دونا يعني أما جرايا oo yani wajiga ka leexsado oo xishood yar oo macnaha oo xeerin iyo wixii la midka laakiin qofka baahan baqti uu cunaa qof ma ahan waa qof yani sida u dabarsanaya wax alla wixii la doonana laga sameysan karo wax alla wixii la doonana heeb lagu sameyn karo marka un intaas waan qabaa aniga waa iga fikir doonaan kartaa sidaas oo kale baraka allah fiikum halkaasi bishaaradaas marka aan la soo gudbin waxaan u gudbeynaa sarkaalkan sare إسرائيل أي إسعزيلي إيه صارتو إسو عزيلي إيو وحو سمينا يحلقي ويرك حماس إيكو خاديسي كهرارت آن فيديو واشي عندما يستقيل مسؤول بهذا المستوى العميد الياس حندا في خضم حرب ما الذي يمكن أن يفهم من خلاله؟ محمد أولا اللهجة التي كتبت فيها الاستقالة تنم عن واقع نفسي سيء جدا واحد اثنين مفهوم الأمن لدى الجيش نغهرين ننكن وحو أهاوى سركال sare ciidamada Israa'iil kamid ka ah xilliga oo is-casilay waa shalay ma aha daraad warxadda dheer oo qoray qayb kamid ah weeyaan waana sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada Israa'iil oo is-casila waliba is-casila xilli dagaalka wali uu socdo oo ayna Israa'iil haba yaraatee guul ayna gaarin sida waliba wasiiradu ay sheegayaan tayib xilligii waxaa lagu heystaa ama baarida hore ay sheegaysa Hamas weerarkay soo qaadeen in maalintaasi maalmo ka horeeya adi akhbaraad ay soo gaareen sheegay in ay dhici karto Hamas tabaranaysa kada in isha lagu hayo iyo wax la mid ah weerar kale ma fileen say sheegayaan laakiin almuhim Hamas way tabaranaa meeshaasi ku tabaranaa sabay u tabaranaa waxyaalahaas soo gaaray almuhim maalinta 7 October arinta ay dhici doonto weyn ninkan xeebta u tagay oo iska baashaalay telefoonka u dansaday waliba intuunan dansan waxa soo wacay mas'uul kamid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ciidamada ay wada shaqeynta ka dhaxeyso ayaa soo wacay sida qoraalku u yahay weeyaan markuu soo wacay kama xaban taleefanka xeebuu joogaa baashaalaha oo dabalanaya marna meeshuu fadhiyaa ama oo jiifa kadib oo ka dansaday door marka lagu soo ciyo oo dansaday almuhim waxaa lagu heystaa adigoo shaqo ku jira oo ciidan ah xataa aad maalintaasi ahaatid qof of ah oo aanan shaqeynin laakiin haddii ba sarkaal oo ku soo wacay waxay ahayd inaad ka qabato ama dabcan ugu yaraan aad ku soo celiso intiina ma aynan dhicin asagoo meesha jooga xeebta jooga ayuu dabcan asagana soo sheegay akhbaaraadka uu ka warhelay in weerarka uu dhacay in intaasi ummadda Israa'iil la laayay qaar la qabsaday la kaxaystay waxaas uu ka warhelay almihi wuxuu urdaartay wuxuu leeyahay in ciwaan khiranaya fashilkii iyo wixii iga dhacay waana ka xumahay arintaasi sidaa darteeda waa kaasa anna ciqaabtiida waanan xulka dhiibaa arintaasi waa arin waana sarkaalkii ugu sarreeyay is-casila ciidamada Israa'iil marka la fiiriyo dhinaca kale jaamacadaha Mareykanka maxaa ka jira maxaa socda xataa waxaa dabcan adiga
جامعه لغا عييري اسكا دح اما لا غناخاي إلهان عمر قبل اذا كجرتا دد بدن او مظاهرات كاتي سو قبن قابي اما كا خيب قاتاي او اديغا لو غناخاي غبداسا كجرتا او ويلب إلهان ااد ياد لوغو هيستو اديغا غبد قار وخي لين ارغيسي تاغيريسي قار وخي لين حماسي او 12 اكتوبر وخي اسرائيل انت لوغو سمي اي مركاسي بومبونينيسا كدا اوغو راي بدن وحا جيرو خوغ بدن مريكانكا غوديهيسا اسرائيل اني تاه مقدس اسرائيل اني تاه عيدي كدعيستا شو ميسا يعني هي ويدعي سنتها عدي وحكوسة ما يسنا أما أن وحيروا أذى قال أي لبسنا يسكوسة ما يسنا وعدها بارا سيدا أدرت هذا وحلو قد دعي سياسيين بدن إيو شعب بدن وحتى أن يهود هاين أرنتاسي سيدا أدرت هذا قبل دا جامعة دن كاء مسؤولية دا جامعة دا كولومبيا لرها يعني مسؤولية دا كاء وقو وقف مساري أسر كذا مساري مريكن هاتو لكن ما هنقف عدانا هدنا وحيالها بدرات مركز لو ريسنا يوليب إلهان أي وريسنا يسوحا كالأمو خنا يا سيدا أي يهود أقدرين يسئي أو غبق يسئيو مركز لو يدينا سؤال ما أكتهي من وحاد لها يا سياسيين تكامي دا إن إلهي أو بايبل كوكوشي يا غي هرت ما أميسنتو ليه إله بايبل مركز إلهي ها مرابتا ولي إنو كهبار إله بايبل مركز إلهي مايا مرابتا إنو كودعي هاي ليه إسرائيل وحيو ليه مركز كدعيسو وأيو وقفت يقوس الرئيسي مسؤوليتي يقوس الرئيسي جامعة داسي المهم دتك لما ولا إسرائيلي معناها حتى هدينا دين هان آمن سنين بخذين وحال لقلي إن ها فيها تاكتكس آل هوا أنا أرين أدلو استعمال أدونك عدو البو استعمال إن بخذين يكون قليسو سيئك عليها شو واحد يدونيسو المهم سيدا ها تبع جامعة داسي جامعة كري جامعة كري يعني فرها سيكبر حيان أو سيدا أسي أسي سعودان ماله ما نتقدم بيسا وقولنا سيدا أمي حلو جاي سنين مظاهرات يلا مريكان كهذا الصوت ترى يوري جامعات كي يروح لمتكاء إنجليز كأت وحلو جناي مظاهرات يلا نوع سكرة أما هدرتن إنجليز تيسو كجرا دمع ودمى إسبين أو كلا فرنسا أو كلا ويكجرا لكن تن مريكان كا وحلاقيه كرا وليفل كري سببته جامعات كي أنا حرمبا معنا أسكرتي أرضي دي جامعات إيجانا إيه أيه أسكرد عاية أرضي بدلنا الحراية يهود يا سيدا سكر كسر خير بقشي أو تاجن أن يهود أنه هاي رأينا كمان يوم حن رين غزل وهاي دولة إسرائيل وان كسر جدنا وسيدا المهم هذا اللي يقدم بيه وأنت هسي أنت هبشارة أم حد كده ذين ما خبت هسيدا سكر دولة حتى هدي الله صار صاروا شلال كان يو خيرات كان سياسيين هذين ورجع أوكي مقولات هاي أتليست أنت عن شرف دري لبات إهانات أم كجيل لهين بيسوي كورتها ولا إذا أنا سوا صار يصير تكارك سيفي معناه سيدا أنا ها يروح لما يتكأ بل أنت أصلا بس أقول رأيي إن الله ذا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.